system ka dawladda Soomaaliland ee wasaaradaha hay'ada ayaa kala jira ee waxii wax barasho la xiriirsan wasaaradda wax barashada ayaa ku shaqale ee wasaaradaas ee maadaama ay idinku barasho ee dhinaca suuqa wadaniyada ah aad sameysaan qaabkeedu wada shaqeysaa qofku wadani uu dareen ka soo jeedo magaalada waxa keenta inuu la jecelo ka qabo umadiisa iyo dowladooda dowladiisa wadaniyadu waxa kama qofku dalkiisa barto caalamkiisa barto oo ciidiisa barto oo qofku uu barto muwaadinkii wadankiisa halkuu ku yaallo adduunka halkuu ku yaallo ee waxyaabaha u gaarka ee wadamada kale ka duwan yahay ardaydeena jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad u dareemayaa inay u ooman yihiin barashada wadaniyada kolley waxaan ahaa qof aan wadaniyada waxba ka aqoon oo dan iyo maratoona kama geli jirin dalka hadda wax ku soo kordhaan iyo hadda ay wax ka dhinmaanba Khadar waxa jirta in sida muuqata in ay kala koreen dowladnimada iyo sidoo kale fahanka wadaniyada ee bulshada saameynta taban ee ay arrintaasi keentay maxaa lagu macneyn karaa dadaalada socdaana maxay bedeli karaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijka madasha CBA oo toddobaadkan aynu kaga warrami doono wadaniyada iyo dowladnimada barnaamijka waxa inoogu martiya mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland waxaana inta badan kaga hadli doonaa dowladnimada iyo wadaniyada iyo sidoo kale ilaa hadda heerka ay bulshada ka marayso fahanka wadaniyadu barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah oo inagala qayb gelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo ah macalin ee jaamacadeed iyo sidoo kale la taliya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dastuurka wasaaraddaasi Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb gelaya Ibraahim Jaamac Faarax Dhamac oo ka tirsan waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ugu horreyn waxaan jecelahay inaan si guud ugu soo dhaweeyo barnaamijka saddexda qof ee martida ku ah waxaa kaloo naga xasuusinaya in barnaamijka iyaguna ay nagala qayb galayaan arday ka tirsan oo wax ka bartay dugsiyada dhinaca loogu talagalay barashada dastuurka ee wasaaraddaasi ay hagto ugu horreyn kusoo dhawaada si guud ee barnaamijka madasha CBA aad iyo aad baad mahadsantihiin waana idinka mahadnaqayna kasoo qaybgalkiina barnaamijka ugu horreyn waxaan jecelahay si aynu fahan guud u qaadano inaan kusoo dhaweeyo garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo ah la taliya wasaaradda xiriirka golayaasha ah sidoo kalena ah macalin jaamacadeed oo dhinaca sharciga kaasoo faahfaahin guud inaga siin doona bal si guud ilaa hadda halka ay marayso arrimaha wadaniyada muhiimadda ay wadaniyadu u leedahay korniinka wadamada ustaad kusoo dhow aad aad baad walaal u mahadsan tahay runtii markaynu ka hadlano wadaniyada inagu xilligii hore nidaamkeena dowliga in lasoo noqonay runtii may hana qaadin dadkeena wadaniyada in la baro taasi kulli saameyn bay yeelatay laakiin haddii su-aashaadu soo dhawaado wadaniyadu marka laga hadlayo macnahan waxay samaysaa oo lagu macneeyaa macnayaal kala duwan qaar ka mid ah laakiin runtii aynu soo qaadan karno waxa ka mid ah marka laga hadlayo wadaniyadu waxa la yiraahdaa wadaniyadu waa dareen marka laga hadlayo qofka aadamihii uu leeyahay oo la xidha dowladdiisa dareenkaasoo ah mid runtii nidaamkiisa dowliga ah uu ku keensanayo in uu la jecleeyo jeclaado ka shaqeeyo arrimaheeda sidoo kale wadaniyadu waxay la mid tahay uun dareenadan kale inagu abuuran sida deeqsinimada iyo baqaylnimada iyo ay la mid tahay hadda waxaa jira sidoo kale wadaniyadu marka dareen laga yimaado waxaa kale tahay dabcan oo qofku uu ku heli karaa horta taa dareenku mid haybadu qofku u dhasho oo qofku hibo u leeyahay mid kale jirto ah intuu qofku yar yahay lagu barbaariyo sida edebta wanaagsan iyo akhlaaqda iyo salaada iyo ilmaha lagu barbaariyo ayaa wadaniyadeena wax lagu barbaarayaa dadku markay yar yihiin wadanku macnuhu ugu fadhiyeeyo sida bulshada u noolaanayo sida ummadu wax wada qabsatayo yacnii inuu fahmo iyo sidoo kale xuquuqaha iyo waajibaadka wadanku ku leeyahay sababta wadaniyada mar kale wax lagu qeexaa barashada xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinka lagu qeexaa waa qeexitaan badan bay leedahay dabcan marka laga hadlayo wadaniyadu
ومد مهم وح نلش جود إيه مجتمع كده هي وهذا نوران شها أما أم ضحان أما ما تقعنا تدسكو ميل تكنوسكو حافظة أما تدسكو دجماع أما تدسكو قبلة وحكده هي ونول جود نلش جود بمهم طاي وطنية ده هذا بقى إن عمر كانوا يجنو تسد تكنولوجيا بشرة خلاص هذا اللي ممكن تقولي كه مدوا نلش نكار كقفك إنه ما تقعنا هي سيو شقدي سيو أبد سيو دي يعني هي برايفت لايف كويت هاسي إنه سوق متقنعي وخرمر كل سماء يودي سوق سود دوري ومعمله من نواصي في خلاف ونلاش الجودة نقدر حيسي أو وحوار قبسي سكاي قاعدين تقشن كتحافظ دولة الدجن أما جوبل كودة الدجن أما أمم طبعاً ودلا فيلك لو دون بلاد كنا شروينكو وحوار قبسي سأبابل كي المتقنعي يسدوا كلا تدق إني سكور حيان إني كور شقيان وحيابها إيجا دنتها ودحيلا سد عافمات كودة وحبر الشرح حافظة ودوينكا نضافة تانو حيل نلاش الجود بلا هذا نورش كلوا بلوتك لايف نورش بلوتك لايف يدون الله بدن نورش كلاي لالسا نورش جار كان وي لالسا كمارتي ماتو نورش جود نو وي لالسا مركا مركا لقى هذا يو ودنيه دو فايدوين بدن بلاده قف كمرك ودني هو درين كاسي كشرو مركا لقى هذا يو وحي كان تا إنه اللي حش علاقة قبى ومديسة يدخلون اللي هي يدخلون نبديسة وحي كان تا سدوا كله إنه مر الربع في كراسي باستي فاي كان تا وحي كان تا سدوا كله إنه قف كا ودني جاي درين كاس كتيرة أنا عدت كلا وحبك السجن هرت السجن شراب محل قفسان كرتا سفوين كا إلى هذا هيبك متاعه وحي كلا كان تا إن قف كا مبادن كي وهو جان سمو شروع ضد دل كيسة وأقبله وضر نولان شها وأقبله ضد كسر راي ضد كراي يقدون له أي طبعا كان تا وحي كان تا سدوا كلامك على قهضي وحبك قفسي بيك كان تا يعني وحي جهيسة وأقابيسة عرفت تدبل شدة لكن يمكن وطنيات الآن تمحين لو كنتي أركتسي إنه ما مدرسنا because of وطنيات بنشرين محق قبيلك هنا إنه قبيلك كل دولة أنا إنه أركتسي مدرسة ولا إيه أديات ما ستة خضر أديات فهلا أنت لين عبوشة هي سامي تاي لا ذهي ونصه نقدنا إن وحن هات إن أوجد بندنا إن عبد الرزاق يوسف جامع أو كترسن أو أقسمها واحدة حرير ك إن أقسمها واحدة إن برشادة دستور ك وزارة حرير كقلياشة إن عبد الرزاق أو إن سدا معلوم كل شيء كي إن قريقا خضر إن سجود حاوي نوقف فهيه إن وطنيته يمعنها برشادة ولا ضحي إن واحد إسلوب ذو أجي هاي سمال لأن مخي سكر أو ساق عضنه إنه جاب وين وشروه أو كل كورين لين عدول النمذا يو وطنية دا وزارة دهان إن إلا هذا دلالة أتصميسين أرنت على حريدة مددي أي وزارة دو أي شرتي أرمة هذا الصور كي وطنية دا يودي إن هل كذا حقصة بلاودين هل كيسة وحمرية لا الرحمن الرحيم أدي أضل مع صنط هاي محمد عاد إن رنت وانا سلام يا إن خبير كقرية قانا يو نمع يو رنت أرضي خلينا قال قريب قال سر لما أنتد التلفزيون كعطك برجع أفكار متسقنا آدم محمد علينا وبرامج كنت سوق بقابي والسؤال هذا مهم مثلا وطنية ده يوحي تحي خبيرك قرية قان خدر محمد أحمد أيا رمتي سيفي عنو فحصتين وش شقي كوسارة هن وسارة دو رمتي دادي أفرت السنة ودي بيجي بوحي ودي دادي على كوسها بسنة رمتها برشة ده يفهم ك وطنية ده دتكوني فهمان وطنية ده يدولني مدى بركا سيف ربضان يهر فربضان صومرني وأنا كسو ودني إلا يمكن أنا مرة إنه هير ده دتو أي ستة صوب لكتان بوطن يدي أو أي محويان عشرة صوب قاتان أو أي لكتان وعي قليل مرة كسب بلوني كدهان أو رنتي ده دستور بين لنا هاي دستور كأنه حكاه ورهم يا محوي وقيب كيه برشة وطن يد أو رنتي مركز الدنيا ده وطن يد حكم وقف كدل كيس برتو علن كيس برتو وعيد كيس برتو وقف كو برتو موادن كي وطن كيس هالك كيالو أدوك هالك كيالو وحياة وقار كأي وطن مدة كلك كدوينها waxa soo dhan dastuurkeena qaxay oo dastuurkeena dad eegto qodobka koobaad ilaa qodobka toddobaad waxay ka hadlaan intaas ay qaabeeyaan guud ahaan tood marka ka wasaaradaanagu waxaan wadnay wacyigelin fara badan baan sameeynay oo qaab kasta bulshadeenu kala duwantay isla socono bulshadeenu qaybaha ognahooda akhriska iyo qoraalka iyo halkeenu marayna waynu garan karaa meesha tahay marka hadda anagu waxaan sameeynay wax leedo inaanu bulshadii ku gaarsiino habka ugu fiican ee aan markaas leena ugu gaadhiya oo muddo laba kun iyo toban soo bilownay inaanu barnaamij u duubno oo xagga garanaysa ay warbaahinta u marino oo wadaneed iyo dastuurku saabsan ka bacdi way soo socotay
barnaamijyada waxa noqday barnaamijyo runtii dadku ay ugu falceliyeen u soo dhaweeyeen u baahday marba in sanadba sanad ka dambeeya baahi dadka u baahnaayeen barashada wadaniyadda iyo xuquuqda imika u ka hadlay gariiqaanka barashadiisi noloshan ka duwan dadku ay lahaayeen sida ay kor ugu qaadi lahayd marba fahamkii bulshadu ku soo kordhay waxa kala badanaysa baahidii ah in barnaamijka kala sii badiyo marka barnaamijyo badan baan sameynay waxay soo marnay oo aan runtii wasaaradda waxbarashada ina joogtay aanu taa soo gaarsiinay inaanu wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn dhow yeelano oo heshiis wada galno sidii xitaa loo gaarsiin lahaa dugsiyada iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada taa waxa kala doonaa maxay ahayday dhaawac baa kala doonaa waxa ku saabsan marka aakhirkii waxaan soo gaarsiinay barnaamijyadaas way socdaan weli oo dee faahfaahintooda iyo runtii weyn u noqon doona barnaamijyada kale ku faahfaahin doonaa aanu soo gaarsiin inaanu furno center hadaas maxadka ama centerka ama xarunta barashada dastuurka ee wadaniyadda xaruntaasi waxay ku taalaa mahageysa sidoo kale waxay ku shaqeysaa gobollada ay wasaaraddu ku leedahay xafiisyada dhan ay ku shaqeysaa muddada imika aan wadnay runtii dad badan baa ka qalin jabiyey dad badan baa wax ka bartay oo qaab kala duwan uga bartay marka qaababka kala duwan ee hadday noqoto tababarada tooska qofku imanayo mid warbaahinta looga sii deynayo social media looga sii deynayo mid dadku toos u imanayaan inahaasaanu runtii maxay ahayd ka wasaaradda anagu aanu aad iyo aad maasa tahay inta badan systemka dowladda Soomaaliland wasaaradaha hay'adaha ayaa kala jira waxii waxbarasho la xiriirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ku shaqo leh ee wasaaraddaas maadaama idinkuna barasho dhinaca dastuurka ee wadaniyadda aad samaysaan qaabkeedu wada shaqeysa runtii waa si fiican wixii waxbarashada wasaaradda qaranku wuxuu u xirsaaran wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayada wixii waxbarashada u xirsaaran laakiin dee marka qaran laga shaqeynayo ama dowladdu waxa weyn inay wada hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan oo si wanaagsan wada shaqeeyaan marka runtii anagu intaas oo dhan wasaaradda waxbarashada ilaa imbako aanu halkan ku wada jirno waanu wada shaqeynaa qaabkan wadaniyadda runtii aad baan ugu shaqeeyaa da'yarta ugu badan wadankeena da'yarta ugu badan da'yarta ugu badanna waxa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada oo dee dhalinyarada waxbarataa iyo dee mas-uuliyadeeda iyo howlaha waxa ku hawlan wasaaradda waxbarashada marka anagu sababta aanu usoo galaa ama maxay ahayd meeshaan sarkaashana waxa weeyaan maadaama anaguna aanu qayb ka nahay nidaamka dowladnimada iyo barashada wadaniyadda wasaaradda qarankuna ay ka mid tahay u adeegaysa bulshada wasaaradda waxbarashada iyo wasaarad walba iyo wasaaradda dastuurka waxay u adeegaan waa muwaadiniinta muwaadiniintu marka inay adeeg helaan macnaheedu waxa weeyaan wada shaqeynta labada hay-adood runtii si fiican wada shaqeeyaan anagu si qurux badan wada shaqeynay heshiis baa dhacay labada maxay ahayd wasaarad si toosa igu heshiiyeen nidaamkan aanu hadda wadnay anaga ah wadaniyadoo kale inaanu isla kaashanno marka 2019 heshiis labada wasiirkaa saxiixdeen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka dastuurku kaasoo ahaa sidii kor lagu qaadi lahaa nidaamka wadaniyadda ama iskuulada lagu dari lahaa ama jacaad lagu dari lahaa oo ay wasaaradda waxbarashaduna qaybteeda ugu weyn u qaadan lahayd anaguna aan qaybta marka aan kulahayn u qaadan lahayn ama diyaarinta marka si fiican baan wada shaqeynaa ilaa imika waan wada shaqeynaa waxaan wada fulinay oo runtii hadda howlgalaba oo jaamacadaha lagu dhigtaa maxay ahayday barashada wadaniyadda qaybta jaamacadaha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ka wada shaqeysay si fiican baga wada shaqeeyeen madaxweynaha qaranka ayaa waxa weyaan xarig ka jaray oo runtii daahfur ka qayb galay imikana si toosa jaamacadaha qaranka waa lagu dhigtaa marka taana fulinta de wasaaradda waxbarashada aad anaguna de diyaarinta iyo la shaqeynta aan lahayn aad iyo aad baan maasa tahay cabdirasaaq yuusuf jaamacaga simaha waaxda barashada dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka haatan waxaan usoo gudbi doonaa ibraahim jaamac faarax dhamac oo ka tirsan waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada somaliland ibraahim kolley wasaaradda waxbarashadu wixii waxbarashada iyada ku shaqale waxaana muuqataa dadaalo xoogan oo socdo oo ku saabsan qaabkii bulshada loo bari lahaa dastuurka amba ardayda waxbarashada ku jirta ahaato amba dadka kale ee ka madax banaan ahaato ilaa hadda wasaarad ahaan hawshaas sideed u qaabayseen bismillaahi raxmaani raxiim marka koowaad aad baad u mahadsantihiin tv-ga CBA ama codka bariga Afrika waxaa kaloo aan aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Daacad iyo dhammaan shaqaalaha waxaan aad ugu mahadcelinayaa garyaqaanka Khadar iyo kasoo qaybgalayaasha ardayda ah markaan wasaaradda waxbarasho ahaan ka hadlayno aan ka hadlo waxa weeyaan anagu waxaanu ka wada shaqeynay in badan oo 2019-kii ahayd wasaaradda xiriirka golayaasha waxaanu ka wada shaqeynay barashada wadaniyadda waanu sameynay marka
laba qaybood bay u kala sameysneen marka labada qaybood ay u kala sameysneen waxay ahayd in tu jaamacadaha iyo ti dugsiyada oo dugsiyo hoose dhexe iyo sare ahayd walaw aanay hirgelin 2019kii ilaa imika dugsiga hoose dhexe oo aanu insha Allah ku rajo weynahay inaanu hirgelino dhawaan lana isla soo hadal qaaday sidii loo dhaqaajin lahaa shirweynihii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska lagu soo hadal qaaday sidii loo dhaqaajin lahaa marka barashada wadaniyada waayo su'aalaha u badan leena weydiiyaa wasaaradahan waxa weeyaan barashada wadaniyada oo sida ardaydu ay iskuulada ugu dhigan lahayd dabcan waa sida uu ka hadlay garyaqaan Khadar waxa weeyaan barbilowga waa in ardayda lagu soo koriyaa ama lagu soo kobciyaa ardayda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad u dareemayaa inay u ooman yihiin barashada wadaniyada waayo iyagu waa jiil soo koraya jiilka soo korayna sidii loo raacin lahaa oo loogu barbaarin lahaa sidii ay u jeclaan lahaayeen qarankooda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo uu ka hadlay agaasime Cabdirsaaq barashada wadaniyada iyagu aad bay ugu hawlan yihiin sidii ay dadka u bari lahaayeen oo labada hawlood tii dadka waaweyn iyaga naga furtay oo dadka waaweyn de in social media iyaga loo mariyo oo barashahan halka laga baro wixii toos u iman karayna ay iskuul u bilaabeen waxa kale oo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda xurriyadda golayaasha oo arday badan maalintii dhaweeytay ay u qalin jabiyeen oo baray barashada wadaniyada Khadar oo garyaqaan Khadar wuxuu aad inoogu daadagay oo u weeleeyay xog fiican oo inaga siiyay waxa ay tahay barashada wadaniyada waayo marka aad qurbo aado ee aad dal shisheeyo aado ayaa dareenta qaranimadu waxa ay tahay waxa dareemaysa wadankaaga iyo wadan jacaylka iyo halka aad sumcada iyo magaca ku leedahay in ay tahay qarankaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland wa marka aad ka baxdo waayahay su'aashada kale aad iyo aad tahay Ibraahim si kooban waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo itaanan u gudbin garyaqaan Khadar Maxamed Axmed waxaad noo sheegtay in aanay qorshihii hore ee la doonayay dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee wadaniyada lagaga hirgeliyo aanay wali dhaqan gelin goorma la rajeynayaa inay hawshaasi fusho maadaama imanka jaamacadaha koorasyo dhinaca wadaniyada lagu dhigto aad baad u mahadsan tahay haddaan ku horeeyo xagga jaamacadaha jaamacadaheenu labay u kala qaybsan yihiin oo wax weeyaan public oo kuwa dawladdu ay gacanta ku haysay iyo kuwa ay private oo ay dad gaar u leeyihiin way ka hirgashay jaamacadda Hargeysa ama kuwa ay dawladdu gacanta ku hayso oo waa lagu dhigaa inkastoo weli ka hirgelin kuwa gaarka loo leeyahay insha Allah iyagana wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashada waxay ka shaqeyn doonaan sidii iyaga laftoodana loo oran lahaa waa inaad ardayda u raacisaan semestarro lagu dhigto barashada wadaniyada waan jecelahay in loo soo jeediyo waxa kaloo taa hoose dhexe haddaynu eegno iyo sare waxaanu rajo ka rajo weynahay sidaan warkayga horena ku sheegay waa la isla soo hadal qaaday shirweynihii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ka dhacay hoteelka Masoor in si degdeg ah loo hirgeliyo oo loo sameeyo sidii loo dhaqaajin lahaa barashada wadaniyada iyo arrimaha dastuurka hay Ibraahim waxaan u gudbi doonaa Khadar Maxamed Axmed Khadar waxa jirta sida muuqata in ay kala koreen dawladnimada iyo sidoo kale fahanka wadaniyada ee bulshada saameynta taban ee ay arintaas keentay maxaa lagu macneyn kara dadaalada socdaana maxay bedeli kara waa su'aal wanaagsan horta runtii de barnaamijkan aynu bilownay muddooyinkan dambe waxa ahayd markii qarinimadeen la aasaasay in la bilaabo ahayd anu waxaan qabaa dowladaheenni kala dambeeyey arrin ay la duufeen ayaa ahayd waana ta keentay caqabada inkastoo howlahan imika socdaana ay yihiin qaar runtii haddii la xoojiyo minadhal wanaagsan keeni kara inkastoo imika de ay bilow wali yihiin runtii markaynu ka hadlano wadaniyadu
waxay sal u tahay barashada dawladnimada iyo sida u shaqeysay qofka muwaadinka ah macnaha ay ugu fadhiday dawladnimadu maxay dawladnimadu tartaa horta maxay kugu fadhidaa maxay kugu tahay xiriirka idiga dhexeeya maxay tahay adiga iyo dawladda adeeg marka laga hadlayo kan haddaan muwaadinku fahansanayn maxay imanaya wala doon fiirso waa ta keenaysa markaas inaga saameynta nagu yeelatay maxay keentay waxay keentay dadkeennu inaynu u wada cararno nolosha keliga ee adigu khusaysa ee aynu ulolo noloshii guud inaga dhexaysay iyo waxwada qabsigii waxwada lahaanshihii hadaba fiirso sidoo kale waata meesha ka saartay jacaylkii dalka inay dadkooda jecel oo ka shaqeynaya arrimihii bulshada hadaba fiirso marka arrintani dabcan inaga waxay nagu sii xoojisay xitaa qabyaaladii imika mushanaceedna maxaa haysta qofkasta wuxuu ka fikirayaa anigu waa inaan waxhelaa wadaniyadu waxay kaa dhigaysaa inagu waa inaan waxhelaa somalilanda inay moogtay marka eeg wadaniyadu waxay muhiim u tahay noloshan guud inaga dhexaysa noloshan guud waa noloshan bulshadaynu ku wada joognayn wadan ku wada leenahayn wax ku wada qaybsanano hadday resoors tahay hadday ay tahay mataqaana wada noolaansho hadday wax wada qabsi tahay haddaysa abaabul tahay yacnihi waana ta keenaysa da inay dadku wax sugu yihiin waa tan ka dhexaysa wada lahaanshaha waddanka marka laga hadlayo marka dadku haddaanay fahansanayn ba dowladnimadii oo dowladnimadna aynu aragno maalinba ninka fuushan inuu leeyahay meesha ka kalena uu doonayo inuu ka rido horta wadaniyaddu mashruucdaa keentay waa taa moogtay yacnii wadaniyaddu waxay xoojisaa xiriirka u dhexeeya qofka muwaadinka iyo dowladdiisa waxay ka dhigtaa qofka muwaadinkii inuu dowladdiisa uu ka dhigto ta mudnaanta u leh halka inaga maanta mudnaanta ay noo leeyihiin qabiilka iyo qofka nolosha isagu wuxuu haysto marka laga hadlayo inaga horta waxaa nagu keentay kow qabiilkii xoogaystay keentay laba jecladii iyo mataqaanaayey lahaanshihii dowladda ummadda ayay hoos u dhigtay waxay keentay sidoo kale tafaraaruq xagga bulshada ayay keenaysaa waa inay dadku ay isku arkaanba inay maalinba inay kala xigsadaan nidaamkii ayay keenaysaa marka laga hadlayo wadaniyaddu faa'iidooyinka ugu waaweyn leedahay waxa weeye dadka waxay midaysaa aragtiyahooday midaysaa waxay sidoo kale keentaa wadaniyadda oo ay sal u tahay fahanka dowladnimada tusaale ahaan marka laga hadlayo qofku inuu garto xuquuqaha siyaasiga uu leeyahay ka qaybgalka siyaasadda inay muhiim u tahay yacnii ka qaybgalka siyaasaddu waa xuquuqaha keenaya qofku inuu jaangooyo ama uu ka arrimsado ama go-aan uu ka gaadho maseerka qarannimadiisa sidoo kale waxay keenaysaa qofku qofkan uu dirsanayo inuu garanayo wuxuu u qabanayo inaanu de markuu kursiga taga reehebe lahayne uu yahay mid isaga u adeegaya iyo cid kastoo kaleba waa mid garanaya wuxuu ka fili karo dowladda iyo waxa laga rabo inay u qabato ee macnahaan ay ugu fadhido waa mid garan kara ayay wadaniyaddu ka dhigaysaa sababta wadaniyadda waxaa lagu bartay ugu weyn waxa weeye waa dowladnimada iyo xuquuqaha iyo xoriyaadka qofka okay khadar aad iyoaad baad mahadsan tahay intaanan cabdirasaaq u gudbin waxaan jeclahay inaan su-aasha mid kooban oo mawduuca soo hoosgelaysa aan kuu raaciyo isla su-aashaa horaan ku weydiiyey marka la eego nidaamka adeeg bixinta ee dowladnimada iyo saameynta amba jiritaanka iyo raandhiiska adeegyada dowladda sidee saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa in qofku uu fahmo wadaniyadda haddaan si kale su-aasha kugu dhigo nidaamka adeegyada dowladda loo bixiyo amba qofka bixinaya fahamkuu haysto saameyn nooceeya ayay ku leedahay waa adeegista dadka wallahi waa su-aal aad u muhiim ah waana su-aal macquul qof kasta isweydiin karo waardee waddanka okay wadaniyadii garanay wadanka qofka maxaa jeclaysiiya wala doo fiirso maxaa xoojiya xidhiirka dowladnimadu waxaan u samaysanay inay baahiyaadkeenna aasaasiga marka laga yimaado amnigeena iyo difaaceena ay wax ka tarto ayaanu samaysanay oo adeegga bixiso adeegii waxbarashada kii caafimaadka kii biyaha kii jidadka kii layrka wala doo fiirso iyo kii amniga badi marka adeegyadani mar kasta oo ay xoog badan yihiin waxay si boositifa oo waxtaru leh ay wax ugu tarayaan wadaniyadii yacnihi tusaale ahaan oo qofka waxa xoogeysanaya xiirka u dhexeeyey qofka muwaadinka iyo dowladdiisa markii tusaale ahaan leyrkii gurigaaga ku jiray biyihii gurigaaga aad ka isticmaalaysay shaqadaadii caafimaadkaagii waxbarashada dowladdaadu ay bixinayso ambaad wax ka bixinayso yacnii waxaad noqonaysaa qof noloshiisu dowladnimadii ku tiirsantaho garan karaa dowladnimadu macnaha ay ugu fadhido maldofirso marka tani markaynu ka hadlano yacnii waxay xoojinaysaa dowladnimada marka hay-adaheena dawligaa mar walba
waxa muhiim ah oo mar walba inay xoojiyaan ay tahay xiriirka adeeg ee la leeyihiin mubaadiniinta. Tani waxay keenaysaa marka mubaadinku inuu la jecleeyo dawladdii oo ilaashado in isaga wax ku qabo ku nool leena. Deynagu dawladda soo korayno hay through adeegyo badan ma bixin karno, laakiin waxaa jira adeegyo badan oo aynu qaban karno haddaynu nahay dawladdeena Soomaaliland oo aynu ummaddeena aynu siin karnaa jira. Imikana adeegyo way jiraan, haba noqdaan qaar halkii la rabay, aan gaadhsiinin duruufo ku xeeran awgood noocii doonaan baa noqdaan. Marka walaaleen wadaniyadu waa ta keenaysaa inuu qofku helo caafimaad, waxbarasho, inuu helo yacni xiriir inuu la sameeyo. Oo inta badan marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa amaba marka la magacaabayo dawladahan soo korayay imika waxaa aada hooseysa runtii waxaan jeedaa dawladaha underdeveloped aynu ka mid karnahay. Weli ma taqaanaa dawladaha dunida wadanka qaarkood saddex baa loo qaybiyaa, qaar koray, qaar soo korayay, iyo qaar kaba hooseeya xadka. Inagu kuwa ka hooseeya aynu ku jirnaa. Marka laga hadlayo waxa la yidhaahdaa dadka wacyigooda xagga dowladnimada iyo qaybgalka arrimaha siyaasiga ah iyo arrimaha bulshada wuu hooseeya. Maxaa keenaya inuu hooseeyo? waxa keenaya waa caqabadahan inta badan jira ee duruufaha ku xeeran baa keenaya. Ha noqoto marka laga hadlayo fahan la'aanta xagga dawladda oo runtii dee aynu dadku wax badan aynu ogeyn, ha noqoto dadku habkay u noolaayeen oo marar badan in la qaabeeyo u baahan. Oo inaga imika oo kale fursadaha aynu dawladda ahaan haysano waxaa ka mid ah dadkeenna weliba da'yarta weliba wadda geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa, da'yarta weliba in xoogga la saaro in barnaamijyada wasaaraddu ay bilowday saddexdii sano ugu dambeeyey wasaaraddeenna dastuurku iyo wadaniyadu ee ta wasaaradda waxbarashaduna ay la wado waa in la sii xoojiyaa oo la gaadhsiiyaa heer kurikulamka lagu daro, heer laga dhigo shardi qofka aan brogaraamyada noocaasa aan atangarayn mustaqbalka inaanu shaqada dowladda aanu gelinba. Marka tani wax weyn bay tari lahayd runtii, dabcan aragtideena de way jeheyn lahayd, qabiilka iyo saameyntiisana hoos bay udhigi lahayd, filashada qaranka iyo xiriirka muwaadiniga qaranka u dhexeeyana way xoojin lahayd baan aaminsanahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaana Khadar Maxamed Axmed oo runtii si faahfaahsan mowduuca u dul istaagay. Waxaan jecelahay inaan u gudbo imika Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, agaasimaha waaxda barashada dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha ee Soomaaliland. Cabdirasaaq, intii aad dadaalada wadeen ee aad doonayseen in aad barashada dastuurka iyo fahanka dowladnimada dadka aad aada ugu soo jeedisaan, bulshadu qaabka ay u aqbalayso siduu ahaa ilaa haddana siduu yahay? Runtii aad iyo aad mahadsan tahay Maxamed, garyaqaanka iyo dhammaan runtii waan mahad celinayaa. Bulshada horta way kala duwan tahay, qaabkay u aqbalaysaa horta wadaniyadu waxay ku xirantahay qof walba si u fahamsan yahay. Taasaa keenaysa aqbalaadda bulshadu programkan la wada ee wadaniyadda. Runtii waxaan ku bilownay markii koowaad inaanu warbixinta walibeed cad kasii dayno oo reer horgeysta aanu dadku ay ka dhageystaan. Runtii waxaa naga timi arrin fiican oo positive ah. Branch waanu sii dayn la oran jiray maxay ahayd wadantada bara dastuurka. Dastuurkeenu waa 130 qodob oo qodobkiiba hal minit la akhriyayo, bis aan sharxaad lahayn wariyuhu la akhriyayo. Falcelinta runtii dadkii markii ay dhageysteen waxaa nagaga yimi in dadkii ama ay raadi hargeysa lasoo hadlaan, wasaaradda warfaafinta lasoo hadlaan, ama wasaaraddii lasoo hadlaan, waxaan u baahannahay in barnaamijkeeni loo kordhiyo oo sharaxaadna la siiyo. Dastuurkeena waxaa jira meelo ulanaya xeerba, dastuurkeena xeer baa qeexaya ama xeer baa jideynaya, oo xeerkaasuna uu yahay xeer muhiim ah bulshada iyo muwaadiniinta inay bartaan ama ay ogaadaan muhiim ah. Uu laga yaabay samaysan yahay. Markaa program la yidhaahdo, markaa anagu markii aan arrintaa aan aragnay arrinta bulshada nagaga timi, waxaa soo baxay daba maxaynu kaga gudbi karnaa? Waxaa soo baxday daba in mar labaad dana la duubo oo la sharaxo oo barnaamij la yidhaahdo farinta dastuurka la sharaxo. Aad baan ugu mahad celinayaa garyaqaan barag marka fadhiya Maxamed Khadar Maxamed Axmed oo runtii qeybta weyn ka qaatay oo imikana dee weli socda, oo inaanu halkii minitba qodobkii dastuuriyahaba hal minit 15 la akhriyo oo la sharaxo qodobkani, haddii xitaa uu xeer galo oo xeerkii lasoo qaado oo xeerkii waajibaadkiisii iyo xuquuqdii uu lahaa la sameynayo. Markaa taa marka la sameeyey muwaadiniinta runtii waxayna u aragnay anagu inay muwaadiniinta usoo jeeda yihiin barashadii dimuqraasiya wadaniyadii dastuurkii. Haddana ka bacdi in haddana dadku iskuma dhowo oo meelo badan oo kala duwan, qaar baa idaacadda qura haysan, qaarba xitaa waxaan gaadhsiinay in aan play store gelin si dhalinyarada u gelino oo halkaa lagala soo dogo oo si bila internet lagala soo dogo la samaysto. Markii dambe waxay gaadhay in dadkii waaweynaa
لفتكودي يعني محي هذا أما تيف بتعاوني أما دعاتها ولا نسيت لوكر سيلها يعني حافظي بعد تكنو أو إن سوء لغوي يعني أو أنا تقولي هو دي وقت تكنو أي مكرنا سا أي نقطة أنت أي مكرنا سا إن أودك النور إني بستان مركا أخون تي أنا جا أرتم كوسارة هاي أنت أنا هوشة ودني مرة والبا وحن كل كل مني أرين مكرنا سا ونعكسن أو دتكو أيه اللي يهين إني مكرنا سا aad iyo aad ma sa tahay intaan ardaydu ugu gudbin waxaan jecelahay in xarun baad sameysteen laga barto in dastuurka iyo wadaniyada in xaruntaas qaabka ardayda aad u soo xushaan si kooban waa qayb aad baad ma san tahay runtii in waa qaybihii kala duwanaayay runtii dadku ay u xiiseeyeen ama u baranayeen wadaniyada ayaa keentay in ugu dambeyntii aan sanadkii 2012kii aan sameeyna xarun xarunta marka wasaaradda ku dhaxtaala san horo soo sheegayna gobolada ay ku shaqeysay xafiisada wasaaradda gobolada ku shaqeysay sidoo kale duwan in ka daadada ka tirsan wasi casri ah sidoo kale duwan bay u yimaadaan wax weeyaan wala toos wala soo booqda debate baan leenahay waa marba wax la qaadanayo ogeysiiska waa la galiya ardayda cidii marka timaada ayaga is sii gaarsiiya imika maanta dhawayto 3,000 qalin jabiyay inta ayagu toos u timi ee xorunta timi iyo inta ardaydu sii gaarsiisay ardaydu kale ee ka baxday ee dhiganaysa ay sii gaarsiisay inta sii gaarsiisay badmayd marka imika waynu garan karnaayo wax walba oo maxay ahayday la doonayay in bulshada loo gudbiyo had casri ah madaxweynuhu dhalinyaradan aan tirtirayna dhalinyaradu ahayd inay departaan dhalinyaradan la socda inta ugu badan ee meel kasta og imika wax lagu qabanayo weeyaan marka wasiirada waan leenahay maxay ahayday social media waan leenahay dadka ka baxay ee dhigtay ayay sii gaarsiiyay marka runtii dadka ayay sii gaarsiiyay haddana waan la bartay oo si fiican loo yimaada marka waxaan ugu mahadcelinayaa ardaydii u dambeysay ee qalin jabisay oo qaybta ugu badan ka qayb qaatay si ardaygu u sii gaarsiin lahayd oo ninka wada inala joogan dadkii sii gaarsiiyay qaybta badan kulaha marka saasaanu aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq haatan waxa halkan la joogay iyaguna arday ka tirsan ardayda wax ka baratay xarunta ay sameysay wasaaradda dastuurka ee Soomaaliland ardayda ayaan jecelahay inaan dareenkooda weydiiyo iyo wixii ay ka faa'iideen maadaama ardaydu ugu horeysay ee Soomaaliland inta la xasuusto goob loogu talagalay arrimaha dastuurka iyo barashada wadaniyada ka qalin jabiyay bal ardaydaas maadaama da'yar yihiin ayna tahay dadka inta badan ay wasaaradda iyo dawladdu ay xoog saarayeen in la fahansiiyo wadaniyada iyo barashada arrimaha la xiriira qaranka iyaga ayaan ku wareejin doonaa si ay noola wadaaga khibradooda la xiriira wixii ay ka korsadeen xarunta barashada dastuurka ee wasaaradda dastuurka Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Nuur Ismaaciil Axmed. Ugu horreyn Ilaahay ba mahadis kale. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa dhammaan xubnaha goobta ku sugan anoo mid walba titelkiisa ku salaamaya. Intaa kadib waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday xarunta barashada dastuurka ee wadaniyada bishii May. Haddii aan kaga imaado inta markii hore kulli waxaan ahaa qof aan wadaniyada waxba ka aqoon oo tan iyo maratoona kama geli jirin dalka hadda wax ku soo kordhaan iyo haddii wax ka dhinmaanba. Balse markii aan ku soo biiray xarunta waxaan dareemay inaan dalka anigu leeyahay sidoo kalena aanay cid u maqnayn anigu u maqanahay waxyaabo badan oo ka faa'iido way jiraa wadariyada laakiin ta ugu muhiimsan ee ka faa'iido waxa weeye in wadariyadu laga maarmaan u tahay jiritaanka ummadeed si ay u xaqiijiyaan jiritaanka jiilashooda dambe ahaanshaha dadeed iyo lahaanshaha dhuleed waxa jira dad badan oo aan wadaniyadii iskaga dhex qaldantay dawladdu oo wadaniyadii dawladdu isku isku lifaaqay balse wadaniyada aanu wuxuumaan farin u dirilaa jiilasha ila midka ama dhalinyarada kacaya in maxayday wadaniyadu ayna barto barnaamijkeenii awalba ay dadkeenii waaweynaa soo qaban jirinahaa iska wax u qabso waxaana halku dhig baa shin kasta oo ay beelahdu badato waa shin kasta oo wixii qaran qaban lahaa qof lagu haleeyo waxa jirta barnaamijka iska wax u qabsada waxa lagu soo dhisay iskuulo badan oo iskuulada dawladdu uga horeeyaan balse ay makaan jirin fadlan waxaan ka codsanayaa da'yarta dalkayga inay horta ugu horeyn soo bartaan wadaniyada intaa kadibna aan dhisno inagu dad iyo dal mideysan oo isku meel u jeeda si aan u noqono mid ka mid ah iftiinada ka baxa Afrika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan aad baan u salaamayaa madasha ku sugan ugu horeeya agaasimo khadar macalinkaygii iyo dhamac iyo cadaacad iyo labadeeda walaalo nuura iyo deeqa iyo khaalid diinka kabarmeenka ugu horeynba haddii waxaan wadaniyada ka faa'iidnay aan si guud u dulmarno horta waa maxay wadaniyadu weyna jawaabta ka jawaabi karnaa wadaniyadu waa waxday wadaniyadu waxa weeye jacaylka u dhexeeya qofka iyo dalkiisa wadaniyadu maxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa kow waxaa loo qaybiyaa waxa weeye qofku mid uu eebbasiyey uu ku dhashay dareen si gaara eebbasiyey uu ku dhalan karo qofkii oo dalkiisa jacayl ku dhalan karo amba
in loo barbaariyo oo intuu yaray dhalinyarada ku barbaaro dhalashada wadaniyadda iyo dastuurka uu barto oo barashay ku iman karto kacad inaad ku dhalatay iyo inaan lagu barbaariyo. Haddaba maxaynu ka faa'iidi karnaa bulsho ahaan wadaniyadda haddaynu baran? Maxaynu bulsho ahaan intaynu ka faa'iidi karnaa? Kuwa waxaan ka faa'iidi karnaa wacyigeenna iyo fahanka in muwaadinku inuu kor u kaco uu fahmay ugu yaraa dastuurkiisa. Dastuurka tusaale ahaan oo kale de qodobka koowaad inaa qodobka sideedaad dalkiisa qaabaynta iyo luuqadiisa iyo diintiisa ayuu ka sheegayna. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadan tusaalaha koowaad, qodobka shanaad ee dastuurku wuxuu ka kooban yahay afar farqado. Afartaa farqad waxay ka sheekeynaya dalka diintiisa, dhaqankiisa, qodobka uu dambeeya wuxuu ka hadlay xataa taariikhda uu dalkani leeyahay Soomaaliland oo ah inu diinta Islaamka laga raacayo laga bishadaan qaadanaya. Qodobka lixaad oo kale wuxuu ka sheekeynaya laba farqadood ba koobay, labada farqadood waxay si kooban ugu sheegayaan luuqada koowaad oo dalka ku hadlay oo ah Soomaaliga iyo Carabi. Farqada labaadna waxaa ka sheekeynaysaa haddii afafkan waxaa looga maarin waayo ingiliishka dalku saa uu sii horumari karo oo farqadiisaas ka sheekeynaysa. Inta haddaynu ka nimaado qodobka la ayaan sii raacin karaa waxa weeye isna kor sii qaadi kara waa waajibaadka iyo sharciga iyo xuquuqaha uu qofkani ku leeyahay. Dalkii in sharciga iyo xuquuqaha aad ku leedahay aad berin karto oo ugu yartahay waxaad leedahay iyo wuxuu dalku qaranka kugu leeyahay. Laba midna way kala jiraano oo faa'iidooyinka aad kooga dhaxlay wasaaradda iyo macalimiinteedu waxaan kala fahnay waxa weeye inay jiraan wax la yidhaha gafermenti iyo wax la yidhaha state. Gafermentigu waxa weeye dowladda iyo xukuumadda isbedbedelaysa oo maanta xukuumaddu way isbedeli kartaa, mid kala dooran kartaa oo waa wacyigeyga kor u qaaday inaan anagu britolan noqon karno madaxweyneyaal dalka ka noqon karno oo gafermentiga aynu fahmi karno. State-kuna inuu yahay qarankayagi oo qarankaygu yahay mid aan la taaban karin oo dhammaantiin wada harsanayno. Bari hataas maxay meesha ka saaraysaa inaad aad u garanaysid in qaranku ku muhiimsan laakiin iska fermintigu aanay muhiim ku ahayn oo dowladda aaday tahay oo berina tegi doonto berina mid kala dhalan karto. Marka farinta ugu weyn aan diraya waxa weeye waa inaynu kala fahanno state-keena iyo gafermentiga oo wacyigeena bulshada kor aynu ku qaadno. Haddaynu soo dudubno waxaa la barashada wadaniyaddu oo barashada dowladnimada dowladda qaybaha saddexda qaybood u qaybsanto sii fulintii sharci dirtintii iyo garsoorka intaaba waad baran karta. Marka aad baan salaamaysanaa alaykum. Waan bilaaba bismillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad guud iyo mid gaar ahaanedba waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala iskuulkan keenay madashan. Magacaygu waxa weeyaan deeqa axmed ismaaciil yuusuf, waxaan ka tirsanahay ardayda baratay barashada dastuurka iyo wadaniyadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii aan in yar wadaniyadeydi ka siiyo faahfaahin, waa maxay wadaniyadii? Wadaniyaddu waa jacaylka uu qofku jecel yahay wadankiisa iyo dhulkiisa hooyo, taasoo keenta in uu qofku hadduu wadankiisu ku jiro marxalad murugo inuu la qaybsado, hadduu wadankiisu ku jiro marxalad wanaagsanna inuu la farxo. Haddii aan halkaa kaga imaado wadaniyadda iyo qeexitaankeeda, maxay faa'iidooyin noo leedahay? Faa'iido wadaniyaddu waxay noo leedahay haddii aad tahay wadani waxaad calaamad ama tusaale u noqonaysaa bulshadii adiga kaa eenay dambeysay. Oo matalan iminka adigu haddii aad baratid wadaniyadii ood ahayd qof muwaadin oo ku suntan eenay sifada wadaninimo, waxaan bulshadii kaa dambeysa ama jiilka kaa dambeeya waxaad u noqonaysaa role model ama tusaale wanaagsan, taasoo keenaysa inaad ku dayatid. Maanta haddaan tusaale kale bixiyo, adna aadan maanta hablahoo dhan waxay u tahay hormuud oo ay ku wada daydaan. Marka adiguna si aad u noqotay aadna aadan oo kale, waa inaad baratid wadaniyadii, waxaad noqonaysaa qof hadhitolo ku suntan sifada eenay wadaninimo. Faa'iidada kale inoo leedahay waxaa ka mid ah haddii aad tahay wadani dhab ah, waxa aad tahay qof xushmad iyo qadarinba ku leh wadankiisa oo aada looga jecel yahay. Haddaan intaa qodobkaana yaro sharaxo, haddaad tahay adigu qof muwaadina, waxaad noqonaysaa qof horta xoog loo tixgeliyo oo markasta leedhaa wanaagsan yahay, ka daba eegta hadalkiisa la dhageysto, inaad dadkii ku dhex yeelatid qof sumcad iyo sharaf ku dhex leh, magacaaga inuu kor u kaco oo laydhaa qofkaas wuxuu ku suntayay wadaninimada iyo muwaadinimada waxa laga qoro, tusaalaha laga qaato, waxa la weydiiyey hadday wadanka dhibaato ku timaado, qodobkaasina waa ka. Haddaba waa kuma wadani? Wadani waa mid ka dhib iyo dheef la qaybsada bulshadiisa oo aan meelna u dhaafi karin, aan noqdana sidii uu uga saari lahaa bulshadiisa haddii ay jirto wax dhibaato ah ama wadaninimada cidna. Tusaale haddaan qodobkaana sharaxo, waxa weeyaan maanta bulshadeena jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantood ma wada fahansanaa muwaadinimadu waxay tahay ama wadaniyaddu waxay tahay. Marka waa in aad qofku, haddaad qof muwaadina taho bartay wadaniyaddii iyo dastuurkii kasoo baxay xarunta barashada iyo wadaniyadda dastuurka lagu baranayo, inaad dadkii ka saari kartid jahliga ka haysta wadaninimadu waxay tahay, waayo maaha wax certificate kugu xiray ama shahaado inaad u haysatid ama macalinimo. Wadaniyaddii waad bixin kartaa adiguba, waasaad wadankaagu ilaashan lahayd calankaaga, ummadaada, sidii aanad xataa at least haddaanad xataa aqoon buuxda u lahayn
adiga laftarkaagu qashinkaada wax ku yar cuntada ma bacdeed buskudka ka cuntid waana dulka ku tuurisid kadeysa intaas aku ku filan een waa maxay eenay farqiga u dhaxeeya een muwaadin farqiga u dhaxeeya wadani iyo muwaadin wadani kasta waa muwaadin laakiin muwaadin kasta ma aha wadani sidoo kale qof kasta uu noqon karaa muwaadin laakiin ma noqon karo wadani tusaale hadii aad tagto wadamada shisheeye oo aad joogto muddo dhowr sano waxa macquul ah inaad qaadato sharciga dhalashada wadankaas oo aad noqoto muwaadin laakiin ma tihid wadani waana taas farqiga u dhaxeeya wadani iyo muwaadin een aad iyo aad u mahadsan yihiin kuwaas waxay ahaayeen ardayda wax ka baratay xarunta barashada dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ee gudiye gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay waxaan jecelahay min hal minit inaan siiyo saddexda een ka qaybgalay ee barnaamijka martida ku ah een Cabdirasaaq Ibraahin iyo sidoo kale Griiqa Khadarba een waxaan ku horeyn doonaa een Cabdirasaaq een Cabdirasaaq een si kooban adigoo qof walba waxa haystaa min hal minute waxaan jecelahayna in aad loogu soo koobo in fariinta gabagabada ah ee gudiye gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa ee si guud ee maxay tahay taladaada guud iyo talabixinta guud ee aad bixinaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim aad u maasan tahay talada guud aan bixinay waxa weeyaan marka laga hadlayo wadaniyada iyo dowladnimada horta qof waliba inuu dareemo asagu inuu la xaansho wax leeyahay inuu aanu rasho dareemo inuu dalkiisa leeyahay sidoo kalena inuu ku talagalo inuu ka qayb qaadan karo oo qof waliba uu qayb ka noqon karo horumarka dalkiisa iyo dadkiisa qof walba taa ku talagalo inuu kala ogaado qof waliba waxa wadankan u soo kordha ee wanaaga inay isaga saameynayaan oo isaga ku farxayo oo isagu horumar ku gaadhayo wax kasta oo wax yeelayana inay isaga soo gaadhiso oo qoyskiisa soo gaadhiso marka fariinteedu waxa weeyaan guud ahaan in dalka iyo dowladnimada la wada leeyahay dadkuna ay wada ilaashadaan wax kasta oo qofku isleeyahay waad fariin baad ka gaarsiin kartaa ama waad ku soo kordhin kartaa isagu markaa awood leeyahay wadanka ku horumari karo inuu qof walba ka qayb qaato aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq waxaan u soo gudbin doonaa in Ibraahim Jaamac Faarax Dhamac Faarax nasi kooban bismillaahir rahmaanir rahiim horta loo mir baaniga laga yara dhigi doonaa raalinayga ahaada hataan bal ku soo yara noqdo manhajka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ardayda buugaagtooda waxa ugu jiray qaybo ka mid ah dastuurka haddii tusaalahaan soo qaadano cilmiga bulshada oo kale ee standard 5 ama fasalka shanaad iyo fasalka lixaad chapterada u dambeeya waxa ku jira dastuurka oo waxa ku jira dowladeena iyo qaabka ay u dhisan tahay waxaa kale aynu ku aragnaa dugsiga sare fasalada form 1 ilaa form 3 qaybta history-ga dhammaantood waxa ku jira barashada dastuurka imikase maadaama ay noqotay maada gooni ah oo qaab maada gooni loo leeyahay ama loo soo jeedinayo in barasho toos ah ay u noqoto iyadoo lagu saleyn doono dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi bota horey ahayd haddaan soo gabti iyo gunaagirada aan ku soo gabagabeeyo aan u dego gunaanadka barnaamijka waxa weeyaan horta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa iska leh dadka dega jamhuuriyadda Soomaaliland dadka la doonayo inay ilaashadaan oo ay bartaan dastuurka iyo barashada wadaniyaduna waa dhamaan dadka ku nool gaar ahaan dadka dhalinyarada ah dhalinyaradani waa dadka u hari doona qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka laga soo bilaabo dadkii u halgamay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhigooda u horay waxay ugu horeen oo dhidhiga keenay in ay la dagaalamaan taliskii Maxamed Siyaad Barre muwaadinimo iyo wadaniyada iyo dhidhi ay ka dhidhiyeen xumaantii marka xukuumadii taliskii Maxamed Siyaad Barre ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku haysay dadka imika dhashayna dadkii waaga dhalashay ee jiray iyagu waxa ay muwaadinimadoodu ku muujiyeen in ay naga dhigaan dad xor ah oo maanta fikirkooda u xor ah oo ku hadli kara innagana waxa la inaga rabaa waliba gaar ahaan dhalinyarada waxa laga doonayaa iyaguna in ay jeclaadaan wadankii dhiiga iyo dhaqaalaha loo soo horay inay iyaguna maanta jeclaadaan oo ay u huraan
sidii ay u baran lahaayeen wixii xaq loogu leeyahay iyo waxay xaq u leeyihiin. Anigu intaasan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Haye Ibraahim Jaabac Faarax Dhaamac oo ka tirsan waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo technology wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland. Garyaqaan Khadar Maxamed Axmed ayaan ku soo xiri doonaa. Khadar, waxaan jecelahay in aad inoo soo koobto. Sidoo kale su-aashaadu waxa ay tahay dadaalada socda ee haatan la doonayo in dadka lagu baro wadaniyadu ilaa heerkee ayay gaari karaan, goorma ayaad seedahay si buuxda way u mar dhali karaan, sidee ayaase loo kala saari karaa loolanka siyaasadeed ee gudaha iyo fahamka wadaniyadda iyo inuu qofku kala fahmo loolanka gudaha siyaasadeed ee wadanka, xisbiyada iyo dadka siyaasadda ku lagla u dhexeeya iyo wadaniyadda oo laba qeyd oo kala madax bannaan ay noqon lahaayeen. Oo su-aal aad muhiima, inkastoo su-aasha xagga dhammaadka ka dartay tahay mawduuc kale ka baxsan oo si gaara in laga hadlo u baahan. Anyhow, anigu runtii barnaamijyadan socda runtii wasaaradda dastuurku runtii ay bilowday waa barnaamijyaad runtii haddii la xoojiyo, la tayeeyo, waxa la dhigaya la hubiyo, macalimiinta la hubiyo, sidoo kalena runtii sanimika ay u socoto loo sii xoojiyo, anigu waxaan qabaa inay mina dhal wanaagsan keeni karto oo runtii aakhirkana ay keeni karto isbedelkiina doonano oo ah inaynu abuurno jiilal aaminsan dowladnimadooda ilaashanaya, difaacanaya, jecel. Tanna waxay saameynta hoos ugu dhigi kartaa dareenadan qabiliga ee marar badan laga yaabo inaynu ka baqnaba in amnigeena saameyn ku yeeshaan, sababtoo qofku isagunba wax siyeelayd runtii waanu ka keenay waanu garanaa baashan maanta marka laga hadlayo. Marka runtii waa mid muhiim ah. Dabcan shaqadan la qabanayaa waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, dadka xitaa la gaadhsiinaya wadaniyadu dad leh falad kala duwan xagga age-ka iyo background-ka bulshada iyo aqoonta ku kala duwan. Taana wasaaradda kulle way ku xisaabtantahay oo de way garanayaan oo waa sababaha barnaamijyadan baxaya ee dhegeysiga ay u sameeyeen si dadkii waaweynaa iyaga qudhoodiya waxba baran iyaguna ay uga faa'iidaystaan waxba qoli karayn. Sidoo kale anigu waxaan qabaa wasaaraddu mustaqbalka dhow haddii ay sii xoojiso waxbarashada goobahan wax laga baranayo oo la tayeeyo oo dabcan u baahan qudheedu miisaaniyaddeeda wasaaradda in dib loo eego mustaqbalka marka laga hadlayo, sababtoo arrimahan waxay u baahan yihiin kharashaad bay u baahan yihiin, dhaqaale bay u baahan yihiin, waa mid wax keeni karta oo iminka yacnii institutionka ku shaqada leh wasaaraddu ka tahay shaqadan qabanayaana de kuwa qaranka ugu muhiimsan buu noqon doonaa mustaqbalka. Waa haddii aynu xoojino markaas meedhalkeeduna markaas aynu marka meedhalka waxa wanaajin karaa kow horta waa in curriculumka lagu daraa kasoo bilow primary manhajkan ka wada qaranka waxbarashada waa in lagu daraa iyagoo labada wasaarad iskaashanaya oo wasaaradda waxbarashada ayaa halkaa runtii iyadu hagta hogaamisa waxbarashada qaranka marka laga hadlayo. Manhajta waa in la geliyaa, waliba xoogga waa in la saaraa tacliinta hoose, keejiyada primariga ama dugsiyada hoose, kuwa dhexe ilaa kuwa sare ilaa jaamacadda waa in leefalo kala duwan iyo standard kala duwan lagu dhigay iyadoo barkaranaysa kolbaardiga intuu qaadan karaa aqoontiisa la eegayo. Sidoo kale marka laga hadlayo wadaniyadda barashadeedu dabcan markan taadii ugu dambeysa oo imaado deymika wadaniyadda way naga maqan ayaa maxay keenaysaa marka waxay keenaysaa aragti siyaasi soo baxdo inta doontaha qabta aragtida siyaasiga shakhsiyaad siyaasi ay isku hayaan inay dadka qaar ay la kala saftaan oo marka dambena ay weji yeelato qabiiliya maxaa keenaya marka horeba xiriirka inaga inaga dhexeeya wada lahaanshaha dowladnimada ayaa waxaa maqan xabagtii sukeyn qaban lahayd oo ah wadaniyaddii iyo fahankii dowladnimada. Waana sababta keenaysa nin kastaaba marka inuu arko inuu ardaagiisii naardaayanu ka kala nimid asalkeenu yahay uu nin kastaaba markaasi uu arko inay maalka haddani ugu jirto ama abaarintaas aynan dani ugu jirino kadibna ay sawir kale u yeelanayso. Waxaan qabaa dhalinyarta ilmi ku wax badan ma fahamsan yihiin, dadku wax badan bay fahmeen. Runtii annagoo kale markaan waxbaran jirnaynu yararayn iyo daayartu maanta xagga fursadaha xitaa la helayo runtii iyaga naga wanaagsan marka laga hadlayo oo fursadahani may jirin meelo dowladdu intay furto dadka ay bilaash wax ugu dhigto may jirin, maanta way jirtaa. Yacnihii waynu koranaa, koritaankuna waqti buu qaadanayaa. Dowladaheenni kuwii xukuumadihii ka horreeyay xukuumaddan iminkuna way dadaaleen, iyada qudheeduna de wixii tamarteeda way qabatay, waana sii wadi doontaa.
kuwa dambe iman doonana waxaan rajayn doonaa iyaguna inay sii wadaan barnaamijyada noocan ay xoojiyaan oo waad runtayn doonno een isku biirintaas waxay keenaysaa mustaqbalka inay barnaamijyada hirgeli doonaan marka barnaamijyadan waxa kowka in la tayeeyo kurukulamyada la qorayo waxa la dhigay in la tayeeyo in si adag loo tayeeyo oo aanay noqon uma taqaanayeen in de barnaamijyo baahan barnaamijyo aan tayeeyashan wasaaraddu taa kulli xil bay weyn bay iska saartay sanaa misnahay een inaasan ku soo urunayaa anigu runtii aad aad baan u baas aad iyo aad baad mahadsantahiin een martida barnaamijka inagala qayb gareysay oo kala ah Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac agaasimaha waaxda barashada dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha een Ibrahim Jaamac Faarax Dhamac oo istaaga tirsan waaxda manaahijta wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo sidoo kale garyaqaana Khadar Maxamed Axmed oo ah la taliya iyo macallin jaamacadeed oo isaguna barnaamijka inagala qayb gareeyay sidoo kale barnaamijka waxa inagala qayb gareeyay qaar ka tirsan ardayda wax ka baratay xarunta barashada dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka barnaamijka oo toddobaadkan ku saabsanaa wadaniyadda iyo dowladnimada intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa si guud waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan martida barnaamijka ka soo qayb gashay barnaamijka waxa idinla socodsiinayaa anoo maxamed xasan daacada barnaamijka lama intaas kugu marayno aniga asxaabteyda waxaan idinkaga tagnaa sidaas iyo nabad gelyo